xisbiga talada Somaliland haya ee kulmiya ayaa war ka soo saaray dadka doonaya inay u tartamaan gudoomiyaha ee gudoomiye ku xigeenka xisbigaasi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xisbigaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xidig oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xubin kasta xisbiga ka mid ah ay u tartami karto hoggaanka xisbiga kulmiye sidoo kale aynan jirin cid gaar ah loo tixgelinayo xisbiga kulmiye sida lagu yaqaanay horena uu u samayn jiray waa xisbi furan xubin kasta oo xisbiga ka mid ah oo u tartamaysa gudoomiyaha xisbiga ama ku-xigeenadiisa waxaan walan maanta ka caddaynaynaa oo ka sheegaynaa inay u furan tahay ee aanu ahayn cid xisbi cid u xidhan ama cid lagu cimaamadayo waa lagu tartamayaa waa la isugu imanayaa waa u furan yahay ciddii hunguriga iyo hankaas uu ku jiro haddaba waa inay jiraan tallaabooyin la raacayo iyo waxyaalo la raacayo oo dadkaas shuruudo loo dhigay oo ay buuxiyeen halkan waxaan ku caddaynaynaa shuruudaha aanu rabno cid kasta oo doonaysa inay soo tartantaa in ay shuruudahan buuxiso marka hore kow shardiga koowaad xubinta u tartamaysa gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenada waa inuu 10 sannadood ee u dambeeyey xisbiga kulmiye ka mid ahaa contribution uu ku darsaday oo ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay oo laga dhex arkayey 10 sannadood u dambeysay contributionku maaha inuu lacag bixiyo qura ugama jeedno waaba iska yartay cidda lacag bixinaysay laakiin inuu yahay qof taladiisa reygiisa ololihiisa kambeynkiisa maskaxdiisa joogitaankiisa xaadiritaankiisa intuba xisbiga ay ka dhex muuqato oo lagu dhex yaqaano xisbiga kulmiye laba xubinta u tartamaysa gudoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbigu waa in aanu ahayn xubin lagu yaqaano lagu bartay ama mar hore soo sameeyey intuu xisbiga kulmiye isagoo ka mid a intuu ka baxay oo xisbi kala galay ama urur kala galay haddana dib ugu soo noqday waa inuu yahay xubin rasmiya oo kulmiye lagu yaqaanay hadduu yahay dadka guurguura ee maalinna xisbi gala maalinna ka yimaada maalinba middan u arkaa waa shuruudaha lagu reebaya buu ka mid yahay aanu ku tartamaynin shardiga saddexaad musharaxiinta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada xisbiga u tartamaya waa inay 2 sannadood ee u dambeeyey waddanka deganaayeen rasmi ku ahaayeen waddanka si dadka dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo noocyadooda iyo ay u fahmi karaan 2 sannadood ee ugu dambeeyey waa inay waddanka deganaayeen oo ay joogaan afar xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto gudoomiyaha xisbiga waa inay bixiso 129 milyan oo Somaliland shilin ah xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto gudoomiye ku-xigeenka koowaad labaad saddexaad iyo afraadna waa inay bixiso 86 milyan oo Somaliland shilin ah lacagtaasi celin ma laha cidda loo celin maayo hadduu dhaco qofku iyo haddaanu dhicin iyo hadduu intuu lacagta bixiyo tanaasulo midna loo celin maayo celis ma laha waa kharashka la doonayo shirka in lagu maamulo lacagtaas waxaa la bixinayaa ugu dambeyn bisha September 5-teeda waa inay soo gaadhaa halka loogu talagalay guddida qabanqaabada bisha September 5-teeda ugu dambeyn waa maalinta ugu dambeysa deadline-ka musharaxu jagooyinka u tartamaya waa inuu soo gudbiyaa codsigiisa oo qoraal ah iyo jagada uu u sharaxan yahay waa fahamteen intaana musharaxu waa inuu soo gudbiyaa oo keenaa warqadiisa dembi la-aanta iyo tiisa caafimaad qabka cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis haykal raadiyahay telefin city magaalada muqdisho